qoyskii uu ka soo jeeday allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Soomaaliland maxamed haaji ibraahin ciqaal ayaa ka cawday barasaabka gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan kaasi ay kaga cawdeen dhul madaxweynihii labaad ee soomaali agoontiisa ay ka dhaxashay isla markaasina ku yaalla magaalada berbero oo muddooyinka ugu dambeeyay xayirna isla markaana muran ugu dhaxeeyey qoyskaasi iyo weliba dad kale oo reer berbera ah waxay sheegeen dadka dhulkaasi ku murasana inuu qayb ka noqday barasaabka gobolka saaxil isla markaana xilligani dhismi guri laga bilaabi doono qaybo ka mid ah dhulkii madaxweynihii labaad ee Soomaaliland caruurtiisa ay ka dhaxashay odayaasha iyo waxgaradka qoyskaasi madaxweynihii labaad ee Soomaaliland oo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha waxa ka mid ah hadalladu madaxweyne dhulkanu waa dhulkii madaxweyne ciqaal ee la boobay ee aad intii xayirtay adigu intii soo hadhay ayaa maantana dawladdii hoose boobtay haddii laga hadlayo danguud waxaan u bixinay iskuulka oo maxamed ibraahin ciqaal bixiyay xasan galweyna ka markhaatiya markuu maayarka ahaa iyo laamigaasaan intaasaa danguud aan u bixinay waxa weeyaan halkii dawladdu aanu maanta ka doonaynay inay naga kiciso dadkan dhacay ayaa maanta la doonayaa ayaa maanta la doonayaa in dawladdii hoose ay intii soo hadhayna qaado waxaana laga cararayaa maxkamadda oo berito dhacaysa xukunkeedu dhacaayo ayaa la doonayaa in laga sii gaarsiiyo adigana waa lagugu magacaabay meesha la leeyahay waa la dhagax dhigaynaa mabaaha waxa weeyaan iskuulkiisa ee halkaa dhagax dhigtay haddii halkan lagu khaldayna been baa lagu sheegay milkiyadeedii waanu haynaa imakabaha la yska jiro madaxweyne waxa weeye shan madaxweynaha soo maray siyaad barraa soo maray cabdiraxmaan tuur baa soo maray taahir riyaalaa soo maray dhulkaa waxaa la boobay adigiyo siilaaya markaa joogteen markaa ma kulmiyuun baa na boobaya waxaa la yidhi waxa dhagax dhigay baa la yidhi madaxweynaha waana lagugu eedeynaya adigu maad dhagax dhigin meeshiina wey haddii aad dhagax dhigtana waa laguu khalday sees baana maanta laga wadaayo laga qodayo waxaan kuriyo laga qoday dikreetadii markii horaa ku joojisay xukunkii maxkamadda aad gelisay ayaanu ka warsugaynay maantana waa ka gaarsiis waxaan la doonayo maanta in la qodo ama laga shaqeeyo dib loo dhiso waxaana lagu magacaabay oo la yidhi waxa loo dhisayaa dowladda hoos jiray u magacowday bara saabka guri looga dhisayaa bay dhahay bara saabka meesha uu maanta la dhagax dhigay looga dhisayo iyo meesha uu in hore waxaa laga qabto yaan la isugu dhufo isqaadani far madaxweyne ilaa dowladda kulmiyay intii ay jirto in baa waddankan inay xaaji ibraahin ciqaal lana hungureeyay lana boobay laga dhisayo lagu yidhi waxa laga dhisayaa guri barasaab markaa waxaanu leenahay oo mudan madaxweyne leenahay in arrinka hadda wax laga qabto arrinkaa in wax laga qabto iyadoo shicibka isku haysa haddii dowladduna ay dhinac ka boobayso oo sharcigaba sidaa yahay dee markaa waxba ma jiraan markaa mudana waxaanu leenahay arrinka wax ka qabo oo degdeg wax uga qabo waxaa laga cararayaa golayaashan deegaanka leeyahay oo kala dirayaa intaasaa ka gaarsiin laga gaarsiinayaa markaa madaxweyne arrinka wax ka qabo ayaanu ku leenahay mudane madaxweyne waddankii berbere waxaa ka dhacaysa boob la yaab leh ayaa ka dhacaaya halkan aanu taaganna waa halkiina ciqaal ee aad ogeyd qadihiisii le aad xeraysatay ee aad hayso ee maxkamadda aroorta ay ka dhacayso waxaa lagu magacaabay oona lagu yidhi dowladda hoose ayaa aqal bare saabka uga dhisaysa ana fooda ka bilaabatay magaaladii berbera xalay jafus habeen hore saastaas yeedhay saas ku ogey golayaashii deegaanka ee markii la yidhi waa la kala dilaya boobbaa dee ka sii dhacay waddankoo waa la samaynaya waraabkii ina ciqaal xabaashii dhulkii ina ciqaal bare saabshada berbera yimi loo dhisi maayo oo ay ahayd maalin jimco ah oo aan barasaabka gobolka saaxil laga helin xafiiskiisa haddana telefishinka star wuxuu isku dayay inuu kula xidhiidho telefoonkiisa gacanta balse may suuro gelin guddoomiyaha oo naga qaban waayey telefoonkiisa gacanta awgeed toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya khilaafaadka la xidhiidha arrimaha dhulka tar iyo intii ay soo ifbaxayeen wararka la xidhiidha in la kala dirayo golayaasha deegaankeed waxaanaad moodaa in xilligan magaalada berbera ay gashay xilli kala guura xagga dhulka marka loo eegayo agagaarka dhulkan reer maxamed xaaji ibraahin ciqaal ayaa dhulku dhow isla habeen horena waxaa ka dhacday shaqaaqo mubaarak nirig telefishinka caalamiga star tv magaalada berbera